xogayaa warfaafinta xisbiga mucaaradka ucid yuusuf keysa cabdillaahi oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay xaruntu xisbigu ku leeyahay magaalada hargeysa ayaa waxa uu eedeyn u soo jeediyay agaasimaha barnaamijka shaqa qaran isagoo ka hadlaya ayaa waxa uu ihi kan xisbi aan waa ogtiino ilaa guddoomiyaha iyo wafdiga hogaaminaya ka qayb galay waxay dhiirigelin u ahayd iyay didiilo dhalinyarada jamhuuriyadda somaliland waxay u wanaagsanayd sumcadda qarankay u wanaagsanayd waxay ahayd rajo ku abuurantay dhalinyarada soomaaliland in marun cadaalad ay shaqada ku helaan sidii hore imtixaanka looga qaaday waynu transparent bay ahayd si cad bay ahayd waynu musuqmaasuq ku jirin imika laakiin way dhaawacantay way dhaawacantay agaasimuna muusixin dhaawacii waxaan leenahay agaasime arrintaa ka noqo inamada wixii ay ku doodayeen wax adafkaa ka sheegtunbay intaa aad tidhi 400 ee marka dambena tidhi 300 ayuunbaa shakiga keenay shirkadu xaq bay u leedahay waxay qaadanayso laakiin maaha in shaqo qaran iyo isku dhex qasmaan shirkadu waxay qaadanayso inaad iyaga usii sheegtaabe laakiin in isla subaxaas u ogaado in 400 kale la qaadanayo in imtixaan meel kale lagaga qaadayo dee ilaahay bayna dilaye anigoo musuqmaasuq baan u arkay xamse jaamac xuseen xamse wowo star tv hargeysa.